بسم الله اخواني واخواتي دور قضوب مهمه ان نسلف هناي ادي اد بي مهمه تحي مرحله هذا لا جوجو وحي اسكو تحلوجين او قف والبابا انت اوديسا او كيستاغي ان او بلشديسا لا وداغو انت او اركيني وعي غلين تحي تاسي او لوغه هرتغي كاريو عبقن كورونا فيروس وحن جعلستي ان دور قضوب مهمه اينو اسلف هنو laga yaaba dadka qaar inay garanayaan laga yaaba dadka qaarna inaanaysan garanayn marka kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn insha Allah ta'ala ha gaarsiyaan caabuqan corona virus afar dalool oo jirkaagu u leeyahay umbu ka gali kara yaani afar siyo oo uu jirkaaga uu gudbi karo umba jirta oo ay dhakhaatiirtu cadeeyeen midda koobaad ama dalolka koobaad oo caabuqan corona virus jirkaaga ugu gudbi karaa waxa weeyaan waa sanka waana ku u badan yahay dalolka labaadina waa afka dalolka saddexaadna waa labada indhood dalolka afaraadna waa labada dhagood marka waa inta korka ku yaale ee muuqda aynu u aragno inay yihiin xubnaheena kuwa ugu muhiimsan afarta dalol umbu caabuqan corona virus ha jirka bilaadanka ugu gudbi karaa haddaba si ay khubaro aqoonyahana ay sheegeen ama si ay baareen xanuunku ama fayraskan marka uu sanka insaanka u galo ama sanka qofka bilaadanka marka uu galo wuxuu ku jirayaa muddo 4 saacad macnaheedu muddo 4 saacad ayuu qofka sankiisa ku nagaadaya sinaynu ognahayna wax walbaaba wuxuu leeyahay istabis iyo qaabab uu u gudbi karo ama uu u socon karo sida laajligeed lama oran karo corona virus isla markaaba qofka wuxuu sababayaa inuu geeriyoodo ama uu naqas ku xiro laakiin wuxuu leeyahay maraaxil uu maro hadaba sanka markuu caabuqani qofka ka galo wuxuu ku jiraa muddo 4 saacadooda waxay dhahdeen marka hadii uu qofku intuu biyo fiican qaado sankiisa dib ugu nuugo taasi waxay keensanaysaa uu iska soo saaro in marka caabuqii halka uu ku dilo qofku kan labaadina waa afka oo iyadna ay muhiim tahay qofku inuu markasta uu wax cunayo cuno kulkulul oo cuno si fiican oo afkiisa u cadayo midan indhuhu iyada wuxuu ka gali karaa uun labada dalool ee aynu markeena weysiisaneyno sida gacanta soo marineyno hadaba waxyaabaha soo dhan rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu inooga jideeyay marka aynu salaada tukaneyno inaynu xubnaha soo dhan ka daahir qaadano rasuulku sallallahu alayhi wa sallam wakiilaha qofku marka uu weysiisanayo ha ku dheeraado biyaha uu sankiisa ku nuugayo haddii aanu soomanayn marka taasi rasuulku mar hore uu ka hadlay waanu inoo sheegay qofku marka uu weysiisanayo biyaha sanka ha ku xeel dheeraado midda kale qofku marka uu weysiisanayo wajigiisa meedhayo waa muhiim in uu si fiican indhaha iskaga dhaqo oo yacni wajiga marka aynu weysiisanayno gacmaheena waxaynu ku soo dambaysiinaa qofku halka uu marka uu hurdo ku yeesho waxaynu u naqaano xafajada marka halkaas inuu qofku si fiican iskaga dhaqo oo gacmaha ku soo dambaysiiyay iyo laftigeedu waa muhiim masxigii dhagaha la masaxay marka uu weysiisanayana geeda laftigeeduna waa muhiim hadaba laba si oo kaliya ayuunbu corona virus ugu gudbi karaa qofka insaanka ah sifo saddexaad uu ugu gudbi karaa ilaa hadda la hayaa ma jiro xanuunkana saynu ognahay waa xanuun cusub oo dunida ku cusub ilaa alaana xallo la yahay qaabka koobaad ama arin sifada koobaad ee uu caabuqu ugu gudbi karo qofka insaanka ah jirkiisu waxa weeyaan si toos ah inuu ugu gudbo oo qofkii fayraskan qabay haddii uu qofkan ku aghindhiso ama uuse ku aqufaco dhibcaha sankiisa ama afkiisa ka soo duulaya oo si toos ah ugu dhaca dhowrka xubnood aynu sheegnay ee qofka number 1 waa arinta ugu horeysa ee uu qofku fayraskan ku qaadi karo iyadoo ay tahay inuu qofku si toos ah u qaaday fayraskan qodobka labaad waa inuu fayraskan qofku isagu isqaadsiyo oo isagu isku sababo inuu jirkiisa u gudbin karo sideebu marka qofku u gudbin karaa fayraskan jirkiisa wuxuu ugu gudbin karaa dhowr shay ama dhowr siyood hadii uu qofku sameeyo kow qofkani wuxuu la kulmay qof fayraskii leh kadib uu gacan qaaday fayraska sidii buu gacantiisa ugu sitaa kadib qofku wuxuu taabtay indhihiisa ama afkiisa ama sankiisa
sidaasi qofku ugu gudbi karaa fayrasku sida labaad uu qofku fayrasku isagu isku qaadsiin karo ama isagu isku gudbin karaa waxa weeyaan inuu qofkani taabtay meel qof hore oo fayraskan leh uu taabtay ha ahaato meelaha publiga ah suuliyada meelaha lagu weysa qaadanayo meelaha hoteelada kuraasaha la fadhiisanayo baskii qofkii fayraska lahaa uu ka digood raacdo waxyaabahaas oo dhan waxay keensanayaan inaad taabato meeshii qofkan fayrasku lahaa uu taabtay kadibna aad adu gacmahaaga ku taabato afarta dalool ee aynu hore usoo sheegnay dhakhaatiirtu waxay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin ha gacan qaadin qof markaad salaamayso sidoo kale waxay leeyihiin gurigaaga joog sidoo kale waxay leeyihiin gacmahaaga si fiican iskaga dhaq sidoo kale waxay leeyihiin ka fogow meelaha lagu kulmo sidoo kale waxay leeyihiin qofka waxaad u jirsataa marka aad la hadlayso ama aad farin u sheegayso yacni masaafo laba mitir ah waxyaabahaasoo dhan waxay keensanayaan in uu qofku iska ilaaliyo oo uu ka gaashaamto xanuunkan coronavirus salaanta qofku marka uu qofka la leeyahay ha salaamin diinteena islaamku waxyaaba fara badan oo maslaxaaday eegtay baa jira qaacidana way jirtaayo waxaa la yidhaahdaa addaruuratu tubixu lmaxduuraat wax bannaan bay ahayd qofka walaalkaaya markuu ku salaamo amase uu ku mucaanaqeeyay inaad caanaqaysood gacanta u fidiso laakiin hadda maxaa timiday daruuraa timiday hadda waxaa laga cabsanayaa iyadoon la ogeyn maadaama la ogeyn qofkan inuu xanuunkii leeyahay inaad ka qaado marka qofka walaalkaaya waxaa kaaga filan inaad sidaa u salaanto adiga oo salaanta afka ka salaamayo asalaamu calaykum waraxmatullah haddii markaa dhacday inaad qofkii aad gacanta u geliso laga yaabaa qofka inuu xanuunkii leeyahay horta gacantaadu sidaabay fayraskii ku qaaday way sidaa kadib markaad adigu timaado gurigaagii waxaa laga yaabaa inaad iska adeegato gacmahaaga ku taabato maaragtay gurigaagii ama waxaa laga yaabaa in gacmahaaga aad ku taabato dhowrkaa dalool aynu soo sheegnay kadibna sidaa aad dadkii iyo adigiiba iskugu gudbiso dhakhaatiirtu markay leeyihiin gacmahaaga ha la dhaqo waa muhiim fayraskii gacmahaaga yaalay ayaaba xaggaa ku dhimanaya ka fogow meelaha lagu kulmayo marka ay dhakhaatiirtu leeyihiin ama ay noogu talinayaan waxay ka digtoonaanayaan yacni qofka isleeyihiin qofku wuu ka badbaadayaa sida u badan yacni xadda xaqiijiyeenna ah in kulankaa faraha badan leh uu fayraska ku faafi karo waayo qof fayraskii labaa lix qof soo ag fadhiisan kara ama uu hindhisi ama uu qufici ama meeshii uu taabtay bay cid kale taabanayaan oo sidaa fayraskii marka aanu hore usoo sheegnay oo ugu gudbayo waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan inaad gurigaaga joogto wixii daruuro ee muhiima ee kuu soo saaran mooyaane taasina waa qodob muhiima oo gurigaaga joog marka lagu leeyahay waxyaabo fara badan oo sifaad ah oo la xidhiidha yacni fayraskan aad ku qaadi lahayd ayaabaad kaga badbaadaysaa aynu is ilaalino ilaahay baa wax ilaaliya asbaabtana aynu la nimaadno asalaamu calaykum